weli waxaynu ku dhex jirnaa wararka magaalada Muqdisho ee qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay shirki ka dhacay magaalada Garoowe ee u dhaxeeyay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada oo ugu dambeyntiina lagu kala dareeray la iskuna mari waayay qodobba ka mid ah qodobadii laga doodayay. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay shirki isgaaf garanwaaga ku soo dhamaaday ee 5 maalmood magaalada Garoowe uga socday madaxda dawladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Xildhibaanadan oo walaac ka muujiyay geedi socodka siyaasadda guud ee dalka ayaa sheegay in madaxdii dawladda ee ka qayb gashay shirki Garoowe ay ku fashilmeen xalinta tabashooyinka hogaamiyaasha maamulada ee kulanka loo qabtay. Wallaahi horta shirka inuu soo wada fashilmeen waa u jeednaa. Meesha cilladda ka jirtana waa muuqataa, barki hataa nin kastoo aqli leh wuxuu ka dheehan karaa ereyada markii ay soo xireen oo ay dhiibeen yaad ka dheehan kartaa. Waayo waxaan aragnay tiixaf, waxaan aragnay muxuu ahaay tii Axmed Madow baan aragnay. Waxaad garanaysaa meesha cilladda ka jirto. Mid qarsoodi ana ma aha, waa wax muuqda. Ummadda Soomaaliyeedna danta inay wararkaas ay dhegaystaan, qaladka meesha ku jirna ay ogaadaan. Waayo qaladka wuxuu ka jiraa baarlamaanka, waxaa uu ka kooban yahay xibnaha Soomaaliyeed oo dhan, qabaail kasta ayuu ka kooban yahay. Marka qabiil kasta wakiil ayaa u fadhiya, sharcina waxaa dejiya baarlamaan, maana gobol iyo guddoomiye madaxweyne gobol ma dejiyo. In la yiraahdo sharcigii batroolka iyo sharcigii muxuu ahay doorashada waa lala ordo, waxaa la geeyey muxuu ahay waxaa loo geeyey baarlamaanka meel ka habboonoo la geyn lahay maa jira. Dadka waxa shaqadooda aheydba waa baarlamaanka. Runtii waa mahadsan tihiin shirkii Garoowe maalintii dhowe laisugu yimid. Waa ka xumaa horta inaan iyadoo wax lagu heshiinin lagu soo kala tago, laakiin go-aankii dowladda federaalka ay ka qaadatay meeshaas runtii waa go-aan runtii aada u soo dhoweynayo, sababtoo ah meeshaas waxay rabeen maamul goboleedyada inay ka sameeyaan madal tii la mid ah doorashadii hore lagu sameeyey oo kale. Dastuurkana meela uga waafaqsan tahay male, sababtoo ah maamul goboleedyada waxaa matalaad ku leh xildhibaanada golaha shacabka, ayagay soo dirsadeen baarlamaanka u fadhiyo. Shuruucdana waxaa xaq u leh inay marsiiyaan dowladda xildhibaanada federaalka oo ugu jiro muxuu ahay dowlad goboleedyada ka soo galay. Marka maamul goboleedyada waxay ahayd inay kalsooni ku qabaan xildhibaanadooda ay soo wakiisheen, wixii ay u keenaana ay ku qanacaan. Shirka Garoowe wuxuu ahaa shir ay ka qayb galayaan dowlad goboleedyada madaxdooda iyo dowladda dhexe muddo sanada oo aan muddo sanada is arkin. Dadka Soomaaliyeed waxay ku xiriyeen rajo badan, waxaa u xayirnaa waxyaalo badan ayaa shirkaasi inuu guulaysto u xayirnaayo ka mid tahay, iyadoo waqtiga doorashooyinka dalku soo dhow yahay, iyadoo dastuurka gacanta lagu hayo, iyo qadiyado badan oo qadiyadaha amnigu ka mid yahay in laysla soo meel dhigo ilaa iyo xad qolo walbaaba awoodda ay u leedahay awooddeedayna in wax laysla soo meel dhiga ahayd. Marka runtii in madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii markii koowaadoo shir noocaas ay ka qayb galaan ay tahay isku raaceen, dowlad goboleedyadii madaxdeedii oo dhan ay isku yimaadeen, runtii dee maamulka Garoowe Puntland, dowlad goboleedka Puntland madaxdeedana dee aada bay ugu mahadsan yihiin inay isku keenaan isku raadiyaan. Shir siyaasadeed muddo 5 maalmood magaalada Garoowe uga socday madaxweynaha dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ayaa natiijo la-aan ku soo idlaaday kadib markii dhinacyadu ay isku afgaran waayeen dhowr qodob oo muhiim ahaa. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.